madaxweynaha dawladda Puntland mudane Sayid Cabdullaahi Deni markuu arkay dastuurka dawladda Puntland qodobkiisa 80aad farqadiisa 5aad markuu arkay aqoontooda kartidooda iyo waayaragnimadooda shaqo markuu tixgeliyay baahida loo qabo dhameystirka golaha xukuumadda dawladda Puntland markuu garowsaday shaqada baaxadda weyn ee shacabka Puntland ka sugay xukuumadda markuu la tashaday madaxweynaha ku xigeenka dawladda Puntland mudane Axmed Cilmi Cusmaan Crash waxaa Axmed Yuusuf Qahar loo magacaabay wasiirka wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada dawladda Puntland waxaa Rashiid Maxamuud Yuusuf loo magacaabay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khiraadka badda dawladda Puntland waxaa Khadar Faarax Maxamed loo magacaabay wasiirka xigeenka wasaaradda hawlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta dawladda Puntland waxaa Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax loo magacaabay wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda Puntland waxaa Cabdiraxmaan Cali Axmed loo magacaabay wasiir dawladaha madaxtooyada dawladda Puntland heerkani waxa uu dhaqan gelayaa marka uu madaxweynuhu saxiixo waa una saxiixay Axmed Saki warbaahinta dawladda Puntland garowaa.